أولاً waxaan jeclahay inaan ka hadlo ka tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaato ka taagan tahay Rabbina waxaan ka baryaynaa cudurkan ee ummadda halkeen in Ilaahay maaragtay oo noogu beddelo maaragtay in Ilaahay ummadda ka dulqaado waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhalinyarada ahaa ee lagu xasuuqay oo qeybaha kala duwan ugu dhintay deegaanka Gololey ka tirsan degmada Balcad waxaan rajaynaynaa iyadoo dad badan oo mudan ay ka hadleen waxaan codkayga aniguna ku biirinayaa in dadkaasi ay helaan cadaalad la helo dhagarqabayaashii dadkaas dhalinyarada ah ee u badan aqoonyahanka iyo takhaatiirta inay cadaalad helaan sidii horeba loo yiri ayaan maaragtay aniguna ku raacsanahay waxaan rajaynaynaa marka cid kasta oo ay quseyso dowladda iyo dowladda federaalka ama ahaato Hirshabeelle iyo cid kasta oo arintaas ka danqanaysa waxaan rajaynaynaa dadkaasi inay heli doonaan cadaalad lana maaragtay iftiimin doono ama la qaban doono dhagaqabayaasha arintaas ka dambeeyey waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyeeyo sidoo kale dadkii masaakiinta ahay ee lagu baabi'iyey deegaanka u dhexeeya ceelasha biyaha iyo afgooye oo yacni dadka masaakiinta ah oo baabuurka caasiga saaraa ee iyaguna baaba'ay intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo beryahan waxaa socday sidaad ogtihiin arrimo ku saabsan guddi loo xil saaray inay ka hadlaan ama qaabeeyaan oo baarlamaanka u bixiyey qodobo kala duwan qodobadaas waxaa ka mid ah waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka ku saabsan aqalka sare iyo matalaadda la rabo inuu ka helo ama ka maqneedo muddo ka maqneeday gobolka Banaadir waxaan leeyahay wararkana soo gaaraya ee sheegaya in todoba xunood laga siiyey gobolka Banaadir ama laga siin doono yacni kadibna loo qaybsan doono 4.5 sida ay Soomaalidu u qaybsan jirtay arrintaas waxaan leeyahay waa dulmi waa ihaano waa kujuurfal waa gef loo geystay 3 milyan ee ku nool gobolka Banaadir hadalkaygan aan kula hadlayahay maahan hadal caadifadeed maahan hadal qabiil maahan hadal siyaasadeed maahan hadal muxaafid maahan hadal mucaarad maahan waxaan ku matalaa dulmanayaasha 3 milyan ka badan ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ee 20 sano ka badan la leeyahay xuquuqdiina waxay dhex taallaa maaragtay baarlamaanka waxaan leeyahay arrintaas arrin macquula maahan waa arrin 20 jirsatay mana jirto cid yeelayso yacni dowladdu halkaani waa xarunteedii waa meesha keliya oo looga amar qaato waa meesha keliya ay dakhliga ka hesho marka xoolahaba neefka irmaanka ah waa la dhaqaaleeyaa oo neefkan irmaana iyo neefka irmaanka waa la kala dhaqaaleeyaa si uu caano badan looga helo neefka irmaanka ayaa la dhaqaalistaa dowladda oo ay ahayd inay dadkan 3 milyan ka badan ee iyagoo ku faraxsan dhiibaya canshuurta dowladda ay ku shaqeynaysay inay u roonaatay ahayd ma hayno baarlamaanka sharaf kale xukuumadda iyo madaxweynaha oo ah waayeelka ama yacni odaga isku haaya ummadda Soomaaliya guud ahaan loo doortay waxaan ka rajaynaynaa una sheegaynaa arrintaasi haddii loogu roonaanayo reer Muqdishona ciddii saas noogu roonaanayso waa mahadsan tahay haddii nalal kugu daraahayna indhahana shanta arrintaas ma aqbalayno dowladda waxaan leenahay howlo kale idin yaalla howlihiina kale ku mashquula waqti koobana idin haray yacni howlaha iyo doorashooyinka iyo doorashada waqtigeeda lagu qabtay howlo badana idin yaalla waxaan leenahay marka hawshan haddii sida hadda ay tahay aan laga bedeli karin iyadiyaan lagu mashquulina dib ha loo dhigo dadka Muqdisho degan iyo gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan talo masiirkooda ay ka tashadaan yacni nidaamka iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan iyagana saasaan ugu baaqaynaa
waxaan leenahay marka arintaas halkaas ayaan maartay jeclahay inaan saas u tilmaamo dastuurku wuxuu qoray waan qana qodobka 72aad wuxuu qoray waan qana yaani dadku yaani ma in dhaxira waxay xuquuq u leeyihiin waan qana banaadir lama siinin xuquuqdu ay ku lahaayeen 18 gobol hadii xataa la dhilay iyadoo ay ahaan ahayd in banaadir ay goboladka la sinaato 18 kaas gobol xuquuqdu ay ku lahayd banaadir ma helin midaan kale ay qaateen markii federaalka la sameeyayna tii gobolada iyo maalinta maamul goboleed la siiyayna ma aysan helin waxaa leenaa marka haddaan tusaale ahaan u soo qaadano banaadir yacni caasimada gobolka maxaa la jiray nugaal ee garowe ahna caasimada yacni dowlad goboleedka ee puntland yuu yahay ninka dhihi kara garowe wax matalana malaha masiirna malaha ee dadka xuquuqda dadkaas ay leeyihiin waxaa ka talinaya baarlamaanka puntland cidda reer garowe u sheegi karto marsii kartay tahay ee canshuurna ka qaadan karta waxaana iigoon xuquuq lahayn dadkaani waa soo jeedaan way og yihiin way dul qaateen waxaan leenahay intaasi aan laga badin dadkana waxaan leenahay masiirkiina ka tashada taas waxaan leenahay magaciisii maxaa la yidhaahdaa arrinta caasimada dowladda waxaan leenahay mar kale madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba waxaan ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu asoo ah waayeelkii ummadda inuu ummadda isu doono inuu maamul goboleeda isu doono inuu siyaasiyiinta isu doono inuu dhammaan ummadda soomaaliyeed isu keeno ka waayeeliyo si maxaa la dhihi jiray xilligan adaga looga gudbana waxaan ugu baaqaynaa dowladda ee federaalka ah madaxda qaranka in ay ummadda isu keenaan siyaasiyiinta kala duwan iyo gobollada maamuladoodaba madaxweynuhuna uu ka waayeeliyo arrintaas si doorashaduna waqtigeeda ugu dhacdo isaguna uu sharaf iyo karaamo uga helo ummadduna xasilooni ay u hesho saasaan isagan ugu baaqaa intaas kadib waxaan ummadda soomaaliyeed u rajeynaynaa wanaag waxaan maal leenahay maxaa la dhihi jiray culayska allah ummadda ka qaado waa mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.